waa gabadh Soomaaliyeed muddo 5 sanadood ah ayaa nin Saudiyaan ah uu ku haystay gabadhan kiiskana waxa ku lug lahaa hooyadeed hadaba sidee ku dhacday dhacdadani sidee soo hooyadeed ugu lug lahayd barnaamijka ayaynu ku dhex qaadayna haye sheedo awoodayntayna barnaamijka ugu gudagelin hadaa channelka ku cusubtayna subscribe saar like na saar videogan asxaabtaadan la wadaag ku soo dhawaada barnaamijka waa gabar Soomaali ah oo qiso murugaahi nooga sheekaysay waxa ina ku dhacday bay tiri gabadhani aniga nin Saudiyaana ayay haystay muddo 5 sanadood oo xidhay suxuna waa wiil dhaqmi jiray gabadho sheegtay in dhibtaasi ay hooyadeed sababteed lahayd dadka ay gacanta u gelisayna ay haayeen ninkaasi Saudiyaanka haddaba gabadha qisadu ku dhacday waxay qisadeeda ka bilaabaysaa in iyada oo yar waa beheed dhintay hooyadeedna ay ku soo dhooftay waddankaasi Saudi Arabia waxay dhahday in hooyaday waxay dhashay anigoo kaliya ma aysan lahayn caruur kale waxay xilliga la joogtay ama la noolayd habaryarteed gabadhani markii hooyadeed ay soo dhooftay ayna u soo dhooftay waddanka Saudi Arabia maadaama beheed dhintay hooyadeedna Saudiga soo aaday haddaba hooyadeed markay Saudiga muddo joogtay bay nin kale guursatay caruur kalena way u dhashay Saudiga ayaa iska degtay oo nolol fiican ay ka heshay oo deegan ahaan ayay ku noqotay bay tiri hooyaday laakiin hooyadeed ma ahayn qof sharciga waddanka Saudiga haysta waxayna ahayd qof sharciga la'aana ama qeyl sharci ku jooga boqortooyada waddanka Saudi Arabia sidoo kale caruurteeduna uma lahayn wax sharci ah maadaama aanay isbitaalada waddanka aanay ku dhali karin waxay hooyadeed ku dhali jirtay guriga dhexdiisa waayo hooyadeed haddii ay isbitaal la geyn lahaa oo ay ku dhali lahayd waxaa la weydiin lahaa sharciga waddanka Saudi Arabia ay ku joogto mana ay haysato sharcigaasi balse looma ogolaadeen bay tiri gabadhani inay bilaa sharci tahay taasi oo sababtay inay guriga ku dhasho haddaba waxay dhacday in maalin maalmaha ka mid ah bay tiri gabadhani ay habayartay ay la joogtay ay hooyadeed la hadashay oo ay ku dhahday anigu waxaan rabaa inaan guuro ee caruurtaada waan la guurayaa caruurtayda waan la guurayaa ee gabadhaada soo doono waa macid u soo dirsato ku haysa gabadhaada waxay sheegtay gabadhii in habayarteed ay muddada si dheer ay la joogtay ay hooyadeed markii ay wacday ku tiri gabadhaada soo doono ama cidaan kugu dhiibo soo sheego hooyadeed way weyday cid ay u geyso ama cid ay ku hadlayso maadaama aanu jirin cid kale oo ay family yihiin oo magaalada la jooga laguna aamini karo oo aan habyarteed ka ahayn colaada ayaa jira magaalada Muqdisho waa ay gubanaysaa dhinac walba dadku waa ay qaxayaan kadib hooyadeed waxay dhahday waxaan rabaa inaad isugtid ilaa muddo 6 bilood ah kadibna aad gabadhayda igu soo dartid dad soo tahriibaya oo Saudiga imanaya si aniga igu timaado halkan ayla joogto nolol fiican igala qaadato kadib waxaa la helay dad lagu daro oo aamina kuwaas oo Saudiga u socda iyana hooyadeed u geeya kadib waxaa la diyaariyay safarkeedii waxayna raacday dadkii safarka ahaa ee wadi lahaa gabadhan yar xilligaasi ay tahriibaysay oo tahriibta ay gelaysay gabadhani waxay jirtay 14 sano oo keliya mana aysan ahayn qof weyn oo adkaysan karta dhibta iyo rafaadka tahriibta laakiin waqti badan iyo dhibaato badan iyo rafaad badan oo aan la kala soo kulmay bay tiri safarkaygii boosaaso ilaa Yemen ilaa Saudi Arabia ugu dambeyntii waxaan tegay bay tiri waddanka Saudi Arabia waxaana lay geeyay hooyaday oo isugu dambeysay muddo aad u dheer waxa iga tagtay anigoo yar balse hadda waxaa u tagay anigoo 14 jir ah laga yaabay inay wajigooda si fiican u aqoonsan karin hooyadeed maadaama ay caruur ahayd kadib markii ay hooyadeed u tagtay hooyadeed waxay qabay nin kale oo aan aabaheed ahayn laakiin hooyadeed u dhashay caruur aad u fara badan oo yaryar 6 bilood ay igu horeysay waxaan caawin jiray bay tiri hooyaday
iyadoo ka qaban jirtay shaqooyinka guriga iyo sidoo kalena hooyadeed kaga sii tagto caruurta. Intaay maqan tahay caruurta ayaan hayn jiray, sidoo kale ninka hooyadeed qabay ayay noo sheegtay ma ahayn nin shaqo fiican meesha ku haya, isna wuxuuba iska ahaa nin balwad leh oo shaqada u hayaba aanay ku filnayn, maadaama uu ahaa nin balwad leh balwadana aad ugu dheereeya. Sidoo kale wuxuu ahaa nin hooyadeed gacanta u qaada si xun u garaacaa, laakiin hooyadeed waxba kama aysan u qaadi jirin bay tiri, wayna isaga aamusi jirtay oo waa u samri jirtay. Kadib markii lixdii bilood dhammaatay, hooyadeed waxay fahmi caraba ay ka heshay shaqo aad u fiican. Hooyadeed waxay shaqada u dirtay iyada, waxayna dhahday shaqadan waa inaad adigu hadda aadaa oo aad ka soo shaqaysaa. Waxayna dhahday waan aadayaa shaqadii, laakiin shaqadu waa shaqo aad u adag, waa shaqo aniga iga tan weyn, maadaamaan ahaa gabadh iska yar. Faamil carab ee loo geeyey wuxuu ahaa faamil aad u dad badan, oo dadka carabtaasi aad u badan yihiin, cunto badan, weeldhaqis badan, guryo masaxo badan. Waan rafaaday inaan hawl badan ayaan qaban jiray bay tiri. Kadib waay ka soo noqotay shaqadii, maadaama ay ahayd shaqo aad u adag oo aanay xamili karin. Kadib haddana waxaa dhacday in shaqo kale lay helay, laakiin aan iyadana ka soo laabto, ayna ahayd in ay shaqo adag tahay. Intaasi kadib waxay tiri gabadhan hooyadeed wuxuu u sheegay in aysan rabin inay shaqayso waadeerkeed oo hooyadeed ku diraya, gabadhaadu shaqo ma rabto, inay shaqaysato ma doonayso. Hooyada ayay igu dirtay, hooyada caawimo iyo shaqooyin kale ayay ii raadisay, shaqooyinka ay ka rabto inay ka shaqayso ma doonayso buu ku yidhaahdaa. Maalin walba gabadhaadan waa laysiyeen, ma rabto inay shaqaysato, waxay doonaysaa inay guriga iska fadhido ay raaxaysato. Sidaas ayuu ugu diraa waadeerkee, waa kii hooyadeed qabay, waa ka caruurta u dhalay, walaalaha yihiin, waa nin canaan badan, hooyadeedna waa canaan badan tahay, aad bayna u kulushahay. Kadib waxaa dhacday in shaqo saddexaad oo hooyadeed loo keeno, waxayna u yeedhay gabadhii, waxayna u sheegtay in shaqadan ay aado aysan naka soo noqon, maadaama ay laba shaqo hore ay ka soo noqotay. Haddii ay ka soo noqoto ay Soomaaliya ku celinayso hadday shaqadan ka soo laabato. Kadibna waxay dhahday aad baan uga nahay arrinkaasi, waxaana go'aansaday inaan shaqadan ka soo laaban oo aan u adkaysto dhib kasta iyo rafaad kasta aan kala kulmo. Kadib markay shaqadii aaday, waxay la kulantay isla dhibkii kuwii hore oo ka daran, waxayna noqotay shaqo aad u adag, laakiin waxaan go'aansaday inaan iskaga adkaysto, waayo hadday markan shaqadan ka tago, hooyadeed waxay ugu janjabtay inay Soomaaliya ku celin doonto. Haddii Soomaaliya lagu celiyana, aysan jirin cid ay ka taqaano oo ay la noolaato, colaada ayaa ka hogmanaya bay tiri Soomaaliya, madaafiic ayaa la isku garaacayaa. Kadib waxaa dhacday markaan shaqadii ka shaqaynayay muddo laba isbuuc ah, ayaa maalin jimcaha waxaan helay fasaxaan hooyaday ugu tago. Maalinka fasaxa ahay waayo labadii wiigba, jimcaha u dambeeya ayay fasaxa heli jirtay. Haddana markay labadii wiig kale soo dhammaatay, ayaa haddana jimcihii afraad soo fasax qaadatay, sidoo kalena waxaa la soo siiyey lacagtii bisha, maadaama ay bil shaqaysay. Waxay sheegtay in lacagta ay ku shaqayso ay tahay lacag fiican, laakiin shaqadu ay aad u adag tahay. Bishii kale markay shaqadu ku laabatay, inay ninkii reerka ay u shaqayn jirtay ee Sacuudiyaanka ahaa ayay kala kulantay dhaqan xumo aad u fara badan, iyo inuu igu bilaabo bay tiri taataabasho, iyo inuu igu soo dhowaado ihriixriixo, iyo inuu gacantiisa ila soo aado. Markiiba hooyadeed ayay u tagtay, wayna u sheegtay dhaqan xumada uu ku sameynayo ninkan carabka ee odayga ee u shaqayso. Markii ay hooyadeed u sheegtay in ninkan carabka ahi uu gacmo gacmeeyo gabadhan, ayaa waxay sheegtay hooyadeed ayaa waxay ku tiri inay mar dambe shaqada aanay ku laabanayn, laakiin hooyadeed waxay tiri shaqada waad ku laabanaysaa, waana khasab inaad ku laabato ninkanaana la hadlaya. Ninkanaana la hadlaya bay tiri hooyo, shaqada ku laaba mana soo noqon kartid, waad iska hadlaysaa, ayay ku tiri gabadhii. Waxay iskaga laabatay shaqadii iyadoo aad u niyad jabsan, aadna u cabsanaysa. Markii labadii wiig ee kale ay soo dhammaatay,
ayna gaadhay jimcihii ay fasaxa ahayd guriga hooyadeedna ku soo laaban lahayd ayaa waxaa soo qaaday odaygii reerka u shaqayso ee sacuudiyaanka ahaa. Maalinkaa waxaa igu dhacay bay tiri in annagoo jidka ku soo jira gaadhigiisana aan saarahay uu miyir igu dambeeyeyba. Kadib markii ninka odayga ee sacuudiyaanka ahaa uu la soo baxay softyer, softigaas yarna uu sanka iga saaray, markaasna ay miyir ay igu dambeysay. Waxay dhahday waxaan soo miyirsaday anoo meel kale guri kale oo tuula iyo magaalo kale jooga si qof laaftuubay oo kale. Markay sidaa u miyirsatay waxay aragtay in lugaha iyo gacmaha laga xirxidhay. Ninka odayga ahaa ayaa ku yidhi anigu waan kaa helay laakiin adigu imaad fahmin, si doqonnimo ahna waad u dhaqantay adigana igu kalifay inaan waxaan sameeyo inaan ku soo aftuubto. Mana laga yaabo inaad halkan ka tagto, laga bilaabo maanta halkan ayaad joogaysaa kuna noolaan doontaa. Waxay dhahday moobilku wuu iga qaaday wuxuuna i xidhxidhay cid arrintayda ogna ma jirto. Ninkii odayga ahaa wuxuu hooyadood u sheegay in isagoo isoo wada ay ku dhahday waxbaan bannaanka ka soo qabsan rabaa, kadibna aan baxsaday waayo waxa uu jeclaa waxaad mooday inuu jeclaa. Hooyadeedna way rumaysatay, waayo hooyadeed markay gabadhii raadisay ayay ninkii u tagta waxay ku tiri gabadheydii ma aragtay, waxauna ku yiri waxay tiri waxaan soo qabsanayaa, kadibna maanarago way baxsatay. Hooyadeed waa rumaysatay hadalkiisii maadaama iyada iyo hooyadeed ay isku dhacsanaayeen shaqadana aysan rabin. Waxaana la mooday inay shaqada ka carartay oo ay magaalo kala gashay maadaama shaqadan markeedii horeba lagu khasbay oo lagu yiri haddii aad ka soo laabato Soomaaliya ayaa lagugu celinayaa. Waxay dhahday ninkii guriga igu xidhxidhay mar walba oo uu isoo baahdo uu dan iga damco waa u yimaadaa siduu doonana ayuu iga yeelaa. Waxay dhahday gurigii waxaan ku xidhnaa dhowr sano, ilmo kasta oo aan dhalana waa uga dilmaa, dawooyina wuu guraa, cuntada uunbu bannaanka iga soo qaadi jiray, silsilad dheerna waa ugu xidhxidhay bay tiri. Waa uu igaraaci jiray, sidoo kale irbado darooga ah buu igu mudi jiray si uu miirka iga qaado igana dhigo qof aan waxba kale ogeyn. Afar sannadood ayaan dhalay, afarta sannadood ilmaha ayaa iga dilmay, ma uusan doonayn inaan ubad yeesho oo aan ubad u dhalo, balse malalaala marka uu arko inaan uur leeyahay ayuu dawooyin igu daldali jiray, ilmahaasina waa iga soo dhici jiray. Markii ay ka soo wareegtay muddo shan sannadood ah ayna ogaatay inay meesha nolosheeda oo dhan ay ku dhammaysanayso oo ay tahay qof uun layska isticmaalayo sidii doonana laga yeelayo, cid soo doonaysana aysan jirin. Hooyadeedna ay ka samirtay ayaa waxay keentay fikrad ah inay ninka ku dhahdo haddaad jeceshahay anna waan ku jeclahay aan isguursanno oo aan xaaskaaga noqdo. Kadib odaygii markay sidaa ku dhahday oo ay hadalo jilicsan ku dhahday isagana dhigtay qof jecel oo raba ayuu u soo dabcay oo naxariisna ay gashay. Kadib waxa uu ka furay silsaladihii ku xidhxidhi jiray wuxuuna ku sii qaaday gaarigiisii si uu suuqa maryo uga sii gado. Kadib markii suuqa ay yimaadeen ayaa waxaa dhacday siday u wada socdeen in gabadhii iska dhigtay mid dukaanka ku leexanaysa oo wax weydiinaysa, laakiin ayar bay dhuumatay wayna ka baxsatay odaygii sacuudiyaanka ahaa. Suuqa ay joogaan waa suuq weyn oo aanay aqoon u lahayn cidna aysan ka aqoon, laakiin nasiib wanaag iyadoo ka soo wareegtay oo warwareegaysa luuqyo badan ayaa waxay aragtay hablo Soomaali ah. Hablihii baa kaxeeyey, gurigoodiina waa ay geeyeen. Waxayna uga warantay wixii ku dhacay oo dhan, waxay raadiyeen hooyadeed waxayna u geeyeen, laakiin adeerkeed hooyadeed qabay oo ahaa qof aad u xun ayaa hooyadeed ku diray waxauna ku dhahay in ay suuqa iska gashay oo daroogista ay noqotay. Waxa ay sheegaysana ay yihiin beenteed hooyadeed way rumaysatay, waxayna dhahday ii dhaaf gurigayga meeshaad ku maqnayd aad waxaa tahay daroogeyste, jidhkaaga ayay ka muuqataa, jidhkaaga ayaad ka ganacsanaysay, balaag sidaad u eg tahay.
Soomaalidii ayaan ku noqlay hablihii ay soo dhaweeyey markii hore ee kaxeeyay ee caawiyay ayay ku noqotay, waxayna u sheegtay inay dhib haysato, dhibtaasina aanay garanay siday uga baxayso, aanay caawiyaan. Hablihii way caawiyeen gabadhii, waxayna dhaheen annaga shaqo kuu raadin doona, inala joog, intaad ka shaqaynayso naftaadana aad dabarayso. Waxay dhahday haddaan maanta ninkii sida ii xun ii galay ee sida ila dhaqmay ee 5 sannadood isticmaalayay suu doonan iga yeelayaan dacweyn lahaa ama xaqayga ka soo dhacsan lahaa, mayhi qof waddanka sharci ku leh, manayhi qof waddanka u dhashay oo waxaan ahay qof ajaaniba, isna waa muwaadin dalka u dhashay, waa Sacuudi Carabiyaan, awoodna uma lihiin inaan dacweeyo. Muddo 3 sannaa kadib waxaa dhacday hooyadeed iyo ninkii qabayba ay kala tagaan oo isfuraan, ninkiina la tarxiilo laguna celiyo waddankii hooyada Soomaaliya. Haddanay hooyadeed leedahay ii soo laabo iskana kay cafi, haddaba daawade. Su-aashu waxay tahay hooyadaasi cafis ma mudan tahay? Fadlan komentiga nagu raac.